hawlaha arlada haddii lagu aamino ummadda uu safeeyo adeega laga dhigo ay furan idinkuma arkaysi ehelaseebo ay furan idinkuma arkaysi ila adeebo ay furan idinkuma arkaysi ila adeebo ninkutaaday بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود الكسو دوادا برامج كاتحراع وراركا وحيدان وكلات كدا وطان تلفزيون كا سومالي نيوز حرونتو كل يهي مقالة مقدشو برامج كودهان وحان كو ايجينا وكلان كي كدا عي حرونتو قولاها شعب كي مقالة مقدشو هالكا سيو لغو دورتي قدوميا عصوبة برامان كا سوماليا هذا بقاب كي ودع دي دور شدا سي حلبانة دي كقي بقلي يسيدو كلي مشرحين تي وتاقنا قبشدا حلكا gudoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo qarkood tanaasul sameeyay barnaamijka aan idin kugu soo gudbin doona waxa sidoo kale barnaamijka aad ku daawan doontaan ciidamada amniga ee dawladda Soomaaliya ayaa saacadii la soo dhaafay waxay howlgal ka sameeyeen qayb ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose hadaba howlgaladaasi iyo waxyaabo ay ku soo qabteen barnaamijka tixraaca wararka aan idin kugu soo gudbin doona waxa sidoo kale barnaamijka aan ka marneen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Baladweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan halkaas oo fatahada wabiga Shabeelle saameen xoogan uu ku yeeshay shacab Soomaaliyeed kuwaas oo guryahooda isaga hayaamay qodobadaasi waxa weyn ugu soo kordhay barnaamijka tixraaca wararka kama marno waa mar kale iyo barnaamijka awlaha arlada haddii lagu aamino ummadda uu safeeyo adeega laga dhigo ay furan idinkuma arkaysi ehelaseebo ay furan idinkuma arkaysi ila adeebo ay furan idinkuma arkaysi ila adeebo ninkutaaday sidaad u dhaca barnaamijka aad ku daawanayseen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa doortay gudoonka cusub ee baarlamaanka Soomaaliya kadib kulan xiiso badan oo ka dhacay xarunta golaha shacabka ee magaalada Tan Muqdisho kulanka waxaa shir gudoominayay kusimaha gudoomiye ku xigeenka koowaad Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude iyo dhammaan xildhibaanada baarlamaanka ay haadireen kulankaasi waxaa sidoo kale xusid mudan kulanka ku sugnaa musharaxiintii u taagnaa qabashada xilka gudoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya musharaxiintani waxa ay gaarayeen 11 musharax waxaana iska casilay intaysan doorashada bilaabanin Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo ahaa musharax u taagnaa qabashada xilka gudoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo mikrofoonka ku soo dhaweeyay gudoomiye ku xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
intaasi kadib toban musharax ayaa isku soo hartay iyadoona wareegii koowaad ay soo baxeen afar ka mid ah musharaxiinta u taagnaa qabashada xilka guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kuwaasoo kala ahaa cabdicaziis lafta gareen maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale ibaahin isaaq yarow ee shariif cabdalla wareegii labaad ayaa la gudagalay waxaa tanaasul sameeyey durba cabdicaziis lafta gareen iyo sidoo kale shariif cabdalla guddoonka xildhibaanada murashaxiinta guddiga qabanqaabada doorashada martida sharafta leh iyo warbaahinta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa arrin la og yahay tartan waxaa loo galahayaa in lagu kala saaro lagu kala haro tartan kasta micnihiisu waxa weeyaan in lagu kala haro dadkana maxaan ku rahda lagu kala saaro weeye xildhibaanadu sharaftana way hadleen hadalkoodana waan aqbalay ma rabo hadda inaan waqti dheer ka qaado waxaa muhiim ah xildhibaanada sharafta leh inay ogaadaan muhiimadda xafiiskan uu leeyahay guddoonka baarlamaanka oo noqon kara qofkii meesha taga qof xilka madaxweynaha qaban kara safar buu aadi karaa waa xanuunsan karaa allah naga haya wax ka imaan kara waxaa weeye xafiis u baahan oday xafiis u baahan mas-uuliyad xildhibaanada iga cod batay dhammaantood waa dad hadde xildhibaanadu ay u codeeyeenoo ay caddeeyeen inay u qalmaan inay hore u socdaan marka waxaan u mahadcelinayaa ciddii codda siisay waxaan u mahadcelinayaa xildhibaanada sharafta leh ee sida dimuqraadiyada leh ee tartankan ama u codeeyay waanan ogolnahay waxaan sheegaya halkan ka caddaynayaa inaanan u gudbaynin wareegga labaad maadaama nambarka aan helay uu yar yahay si maxaan ku irahda fursadda ay usoo koobnaato kolleyba hadda xildhibaanadu waa kuwa haddaba hadlay asxaabta maxaan ku irahda hadda kusoo hartayna ayagaa kala qiimayn doona laakiin waxa ay tahay un in lagu kala qiimeeyo waa dheer yahay waa gaaban yahay maahe in lagu kala qiimeeyo sidee xafiiskaas u daadihin karaa u maamuli karaa golahan u wadi karaa marka aada baad u mahadsantihiin guddoomiyaha aqalka sare guddoomiyaha maxkamadda marti sharafta kale xildhibaanada sharafta leh saxaafadda guddiga doorashooyinka ee golaha shacabka kulligiin waxaan ku salaamahay salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aada iyo aada aan ugu faraxsanahay inaan tartamo oo codkiina ay siisaan waxaan intu usoo istaagay maadaama aan noqday musharaxii saddexaad xildhibaanada sharafta leh waqtigana uu gaaban yahay xildhibaanadan ugu turood u fududeeyey marka ugu horreysa si aysan wareeg saddexaad u aadin daal kale aysan u gelin oo ay noo ishaaraan guddoomiyihii na guddoomin lahaa waxaan halkan uga mahadcelinayaa dadkii xildhibaanadii igula teliyey
inaan u soo istaago musharax gudoomiye baarlamaan aan noqdo waa u mahadcelinayaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan u mahadcelin doonayaa dadkii 54 iyo 55 xildhibaan oo i dooratay. Aad baa u mahadsantihiin, waa idin garanayaa, idinma iloobi doono, saaxiibo fiican baa tihiin. Khayr Allah idin siiyo. Dowladnimada iigu hiiliseen, wanaag badan baa igu sheegteen, sharaftaasna waa idiin hayaa. Haddana dee horey ha loo socdo, aad iyo aada u mahadsantihiin. Wabillaahi tawfiiq. Ugu dambeyntii wareeggii saddexaad waxaa isugu soo haray wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan ahaana musharax u taagnaa qabashada xilka gudoonka golaha shacabka iyo sidoo kale ibraahim isaaq yirow. Doorashada oo waqti badan soconaysay ayaa ugu dambeyntii waxaa xilka gudoonka golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya ku guuleystay maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan oo noqday gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya, iyadoona sidaasi uu ku haray ibraahim isaaq yirow oo ahaa musharax u taagnaa qabashada xilka gudoonka golaha shacabka islamarkaana si adag ula tartamayey. Doorashadu marka ay soo dhammaatay waxaa natiijada ku dhawaaqay cabdiweli sheekh ibraahim muude oo ah kusimaha gudoomiye aana gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka soomaaliya. dhegihiina naamaahi adigoo mahadsan. Waxaa codeeyey 265 ayaa codeysay, 265 ayaa codeysay. Mudane Ibraahim Isaaq Yirow wuxuu helay 118, mudane Maxamed Mursal Cabdiraxmaan wuxuu helay 147. Waxaa ku guuleystay gudoomiyaha golaha shacabka mudane maxamed mursal cabdiraxmaan. Haddana waxaan ku soo dhaweynayaa mikrofonka ibraahim isaaq yarow, fadal. Salaan kadib mudane gudoomiye, mudaneyaal, ugu horeyn waxaa sharaf ii ah inaan hortiina ugu hambalyeeyo gudoomiyaha cusub ee golaha shacabka jamhuuriyadda soomaaliyeed ee la doortay, loo doortay walaalkay mudane maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan. Waxaan leeyahay hambalyo soo dhawow. Waxaan ilaahay subxaanahu wa tacaala kadib mahad ballaaran u soo jeedinayaa xildhibaanada sharafta leh ee golaha shacabka soomaaliyeed intii codkooda i siisay oo i dooratay iyo inta aan codkooda i siininba. Dhammaan waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaad muujiseen runtii dareenka golaha shacabka oo ka turjumaya dareenka shacabka soomaaliyeed ayaad muujiseen. Tartanka wuxuu ahaa tartan muxuu ahaa dimuqraadiya caafimaad qaba oo si xalaala u dhacay. Aniga ma aaminsani in layga guulaystay, laakiin waxaan aaminsanahay in muxuu ahaa geedi socodka qarannimada Soomaaliya habkay u dhismayso ay guulaysanayso. Taasna waxay tahay sababta golaha shacabka Soomaaliyeed loo aaminay, shacabka Soomaaliyeed ay ugu aamineen amaanada culus xilliga adag la joogo inay daadiyaan. Dareenka la muujiyey oo aan ka hadlayo waan wada garanaynaa. Golaha shacabka wuxuu u baahan yahay runtii midnimo, u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay in muxuu ahaa checks and balanceskii ama isdheelitirkii awoodaha dowladda la soo celiyo, in muxuu ahaa baarlamaanka shaqada ballaaran ee u taala shacabka Soomaaliyeed ay ka sugayaan oo dastuurkan uu farayo aan la ilowsanayn, oo shacabka Soomaaliyeed aysan ilowsanayn, wakiiladoodana ay dareenkaasi qabaan. Waxaad ka garanaysaan oo codaynta ayaad ka garanaysaan. Mudane gudoomiye, soo dhawow, aniga aan kaftamo, runtii waan guulaystay
oo waxaan ku guuleystay in muxuu ahaa dareenka shacabka Soomaaliyeed aan ka turjumayo dareenka baarlamaanka aan ka turjumayo dareenka wadajirkeena aan ka turjumayo waxaan diyaar u ahay inaan muxuu ahaa sida ay doorashadu u dhacday anoo raali ka ah la shaqeeyo gudoomiyaha cusub wixii afkaar aan hayay aan muxuu ahaa ku biiriyo in muxuu aan gacan ka geysto isku soo dhaweynta afkaarta baarlamaanka ay ku kala duwan yihiin in muxuu ahaa afkaarta iyo muxuu ahaa nidaamka ay wax ku socdaan inaan wax ku biirino oo wax positive wax dhisaya aan ku darno inaan gacan ka geysto ayaan muxuu ahaa idin ballan qaadayaa waana kalsooni weyn baan qabaa kaftankayga wuxuu yahay tartankan waa runtii meesha aan soo gaarnay waad arkaysaan odayaashii iyo muxuu ahaa familkii cidda madaxda u ahaydna halkay muxuu ahaa iskugu tageen waad arkaysiin laakiin waxaan leeyahay haddaad dhexdhexaadka ahaan laheedeen muxuu ahaa isbeddelka iyo rajada ummadda Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa wixii aan ugu talagalay inaan ku kordhiyo way suuroobi lahayd haddana walaalkay baa ku guulaystay waan la garab taaganahay saasaad ogaanaysiin ilaahay subxaana wa tacaala hana guuleeyo nabad waarta allahna siiyo sharaf iyo karaamad iyo haybada baarlamaanku uu leeyahay shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin allah noo soo celiyo faragelinta allah ajnabiga iyo muxuu ahaa midda dowladiidka allah naga yareeyo ani waxaan dhihi lahaa hambalyo hambalyo wixii hadala insha allah iyo talooyina waxaan ku biirin doonaa gudoomiyaha cusub waxaan leeyahay waa mahadsantihiin mar kale sayidina muxamedin calaa aalihi wasaxbihi wasalam gudoonka baarlamaanka golaha shacabka gudoomiyaha aqalka sare gudoomiyaha maxkamadda sare xildhibaanada sharafta leh saxaafadda marti sharafta kale assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu mudan ayaal i mar weyn xildhibaanada sharafta leh waxaan aan u mahad celinayaa dhammaan xubnaha golaha shacabka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya inta codkooda isiisay iyo inta aan isiin intaba sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guud ahaan musharaxiintii u tartamaysay qabashada xilka gudoomiyaha golaha shacabka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya dhinac kale waxaan u mahad celinayaa iyana dhammaan saaxiibadayda iyo taageerayaashii igala shaqeeyey dadaalkii aan u soo galay kamirada dhalinta tartanka doorashada gudoomiyaha golaha shacabka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudanayaal i mar weyn xildhibaanada sharafta leh waxaad igu aaminteen mas-uuliyad culus oo aad u ballaaran una baahan in aad loo ilaaliyo gudashadeeda anigana waxa aan ballan qaadayaa in mas-uuliyaddaasi aan u guto sida aad igu aaminteen mudanayaal i mar weyn xildhibaanada sharafta leh maalintii khamiista ahayd ee lasoo dhaafay taariikhduna ku beegnayd 26-kii bishan afaraad waxa aan hortiina ka akhriyey barnaamij siyaasadeedkayga ku aadanaa gudoonka golaha shacabka barnaamijkaas oo ka koobnaa ilaa 10 qodob waxa aan mar kale idin xusuusinayaa inaan fulin doono dhammaan qodobadii ku xusnaa barnaamij siyaasadeedkayga iyo wixii kale ee quseeya arrimaha golaha shacabka gudashada mas-uuliyadda qaran ee aad ii doorateen waxa aan idin ka codsanayaa inaad igu taageertaan aniga waxa aan mar kasta diyaar u ahay inaan dhegaysto soona dhaweeyo dhammaan talooyinkiina la xiriiray dhinaca gudashada mas-uuliyaddan qaran ee aad ii doorateen mudanayaal iyo mar weyn xildhibaanada sharafta leh waxa aan shacabka Soomaaliyeed hortiina ugu ballan qaadayaa inaan ugu adeegi doono si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka dadka iyo diinta anigoo ilaalin doona dastuurka kumeelgaarka ah iyo dhammaan shuruucda kale ee dalka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh bismillaahi raxmaani raxiim waa mahadsantihiin runtii waxay ahayd doorasho maxaan ku rahdaa loo baahnaa oo waqtigeedu ku soo aaday waxay ahayd doorasho u dhacday si cadaalad ah oo feer ah musharaxiintu waxay u tartameen si sharaf leh waxayna ku dhacday waxaana lagu kala baxay si maaragtay lagu wada kalsoon yahay marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay waxayna ahayd doorashadii ugu horeeday oo aan anigu codkayga ka dhibto waxaad
هيد حبين كسر بحذي قلها الشعب كجارهان دورشة كده عدد دور سمرب دورشة ده سيدا تلمنتي ودورشة دي وجوه رئيسي كقب قشو مركز كسر بيرتى قلهان حرون تأتمي دورشة ده يقاب كده داركتي كورن برلمان ككلي اسمع مولايو هو شو عايز عطوا أنا جرين بيش عالم كيو دت كله وكل قب قلي أما بكلاش قاينة فضين توشن كور ورنتي تسوح كتوسنة سائن baarlamaanka Soomaaliya oo bislaaday oo qaan gaaray oo u diyaarsan yahay inuu shaqooyinkiisa isagu qabsado iyada cidina soo faragelin waxaan dhigi karaa waa horumar lagu faani karo bismillaahir rahmaanir rahiim wa salaatu wa salaam ala rasuulillaah voice of america idinka mahadcelinaa anigu professor abdirahmaan xajaadan ibi xiliban muddo badan runtii baarlamaanka waa arkaa wax badan doorashada maanta dhacdayna runtii muujinaysa doorasho midnimo u sameynaysa baarlamaanka hadduu ilaahay raali ka noqdo midnimadaasina ay keeni doonto aragtiyada lagu kala duwanaan jiray oo dhan nin midan karo inuu yahay nin shalay xukuumadda ku jiray jago weyn ka hayay haddana maanta ku soo biiray inuu mataqaanaa golihii shacbiga federaalka soomaaliya maanta uu mas-uul ka noqdo waxaad dareenkeeda aad garan kartaa in uu saaxiibo badan ku leeyay baarlamaanka 147 waa garan kartaa fifth out of mataqaanaa 50% wax ka badan inuu saaxiibo ku leeyahay baarlamaanka marka waa dareemi kartaa marka inuu aragtiya badan oo xoogaa laisku khilaafsanaa inuu muujin karo midan karo marka midantaas waxay keeni doontaa haddii ilaahay raali ka noqdo in balansigii xukuumadda iyo baarlamaanka iyo hagaajintiisa inuu sameyn doono walow baarlamaanka mar walbaba u oversight ka leeyahay macnihii korjeegtinta mataqaana xukuumadda institutionada qaranka baarlamaanka iska leh haddana saas ay tahay mar walba dowladdiida in la dhiso waay dadkii dalka in la dhiso waay in dowlad gacan la sii waay in galgarab istaago waay haddii adiga mar walba ka hor imaato tiraad wax walba anaa mataqaana rabo inaan ama burburiyo ama joojiyo dhibaato badan bay u keenaysaa dalka marka waxaan rabaa waxaan aaminsanahay in aan ka sheego maxamed mursal shaah cabdiraxaan intaa ka aqaano oo ah inuu noqon doono oday mideeya afkaaraha lagu kala duwanyahay baarlamaanka isla markaana u jaheeya inuu baarlamaanka shaqadiisa iyo karaamadiisa iyo sharaftiisa dib u soo ceshto marka la eego doorashadan waxay ka qabsoontay xarunta golaha shacabka halka doorashadii ka horreysay ee guddoonka golaha shacabka meel ka baxsan xarunta ay ka qabsoontay markaad eegto labadan doorasho waa aad ka qayb gashay guddoonkana xubnihii dooranayaad qayb ka ahayd maxay ku kala duwanayeen waxay ku kala duwanayeen midna gurigiian ku doortay inkastoo gurigii kale yahay iskool bulshada waa gurigii garaas kale laakiin haddana waad garan kartaa xarun qof mataqaana hay-ad kale institution kale ilada booliiska oo la maamulayo oo aad wax badan aadan mataqaanaa sawaxankeedii qeeladeed iyo sida baarlamaanka wax loo kala maamulayo aadan mataqaanaa ay ku kala duwan yihiin marka labada guri waa labadeeda guri aniga laakiin waxaan aaminsanahay mar walba doorasho ka soo dhaceyso in lagu sameeyo golaha shacbiga guriga ummadda taa waxay muujinaysaa mataqaanaa sharafta iyo karaamada iyo qiyamka uu baarlamaanka leeyahay xildhibaanada golaha shacabka guddoon cusub ay doorteen maxaad ku oran lahayd waxaan ku oran lahaa aynu midayno aragtidayada aynu midayno sidaan dalka u horumarin lahayn aynu midayno saddexa sano ee u hartid mataqaan noo hartay annagoo dhanba dowladda iyo xukuumaddaba in aanu ku dadaalno sidii qiyam badan aan u sameyn lahaa hadduu raali ka guddiga doorashooyinka ka waran doorashada siday u qabsantay siday ahayd bismi illaahi raxmaani raxiim wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah ilaahay amahad iska leh in qabanqaabadii aan ku jirnay ee doorashada guddoomiyaha golaha shacabka oo maanta aan ajendaheennu ahaa in ama jadwalkeennu ahaa maanta in la qabto taariikh 30 bishii abriil 2018 ay sideeda noogu dhammaatay runtii ilaahay subxaanahu wa taala ayaan ugu mahadcelinaynaa waayo annaga waxaan ahayn guddiga gaar ahaan u qaabilsanaa in ay soo diyaariyaan qabanqaabada doorashada guddoomiyaha golaha shacabka oo naloo idmiday 10 maalmood ka hor runtii 10 maalmood ka hor ayaan waxaan sameeyay jadwal oo ahayd in musharaxiinta maalmihii ay ii sheegay isrejistreynayaan maalmihii kale oo labadii maalmood oo xigtay oo khudbadaha la jeedinayay 26 iyo 27 waxay ahayd inay lobbyna ay sameystaan maanta oo 30 oo jadwalkeena ahaa ayaa waxay u qabsoontay si xabsami ah oo daahfurnaan leh runtii ay ku qanacsan yihiin dhammaan musharaxiintii u tartamayay xilka guddoomiyaha golaha shacabka sidaas daraaddeeda waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka waxaan leeyahay waxaad qaaday mas-uuliyad adag ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay waxaad wakiil aad ka noqotay ama afkooda aad rabtaa inaad hoggaamiso golayaasha shacabka oo wakiil ka ahaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan sidaas daraaddeeda waxaa lagaa rabaa in meesha uu hadda maraayo oo isheeg ee baarlamaanka uu soo gaaray ama golaha shacabka uu soo gaaray inaad ka sii
dhereysid gaarsiisid meel maanta lagu faani karo gudoomiyihii hore ee xilka ka degay ee gudoomiye maxamed Sheikh Usmaan Jawaari maalintii xilka ka degay wuxuu sheegay in arrimo badan oo wax ka qabtay wax badan ay u dhiman yihiin markii waxaan kaar codsanaynaa waxaan kaar rajaynaynaa in meeshii uu gudoomiyihii hore uu kaga tagay iyo proposaladii ajendooyiga yaalay oo ka mid ahaayeen sidii lagu dardargelin lahaa dhismaha golaha shacabka oo maanta oo soddon ay tahay bisha abril 2018 lagugu doortay sidii aad adiga aad u horumarin lahayd dhismaheeda aad ugu shaqeyn lahayd ayaan isha kaaga fadhinaa bahda saxaafadana aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin fursadan qaaliga ay siiseen assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh magaalada baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta gaaray madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo halkaasii oo saameyn xoogan ay ku yeelatay wabiga shabeelle oo fatahaad badan sameeyay isla markaana qoysas badan ay isaga hayaameen magaalada baladweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan madaxweynaha waxaa ku soo dhaweeyay garoonka magaalada baladweyne madaxweynaha maamulka Hirshabeelle maxamed cabdi waare ee xubna ka tirsan golaha wasiirada maamulka Hirshabeelle madaxweyne waare oo halkaasii hadal ka jeediyay ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya uu soo gaaro magaalada Baladweyne ugu dambeyntii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo oo halkaasii hadal ka jeediyay ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisa ay ka xuntahay fatahaada uu sameeyay wabiga Shabeelle isla markaana gargaar binaadinimo degdeg ah la soo gaari doono qoysaska fatahaada wabiga Shabeelle saameynta xoogan ay ku yeelatay gudaan daawadeelinta ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijka tixraaca wararka oo ka daawanaysiin telefishinka Somali News barnaamijka waxaa idin soo jeedinayaa anigu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabri dhanka kaamiradana waxa uu ahaa Zaki Ibrahim Cali sidoo kale Xasan Kaahiye sida iyo amaana Allah Sari, hoy, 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 ho